taageerayaal aad u fara badan oo ka soo digan rugta xisbiyada kulmiyey u ciid ayaa waxa ay ku soo biireen xisbi mucaaradka wadani ee Somaliland qaybtiisa Yurub, iyadoo munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayo loogu qabtay magaalada Bristol ee waddankan UK. Munaasabadda ayaa qodobada waxaa ka jeediyay mas-uuliyiinta xisbiga wadani ee qaaradda Yurub, UK iyo weliba Bristol, kuwaasi oo si diiran u soo dhaweeyey taageerayaasha cusub ee ku soo biiray xisbigaasi oo sheegay inay la garab istaagi doonaan xisbiga wadani wax kasta oo awooddooda ah. Waxaa loogu talagalay oo lagu soo dhaweynaya xubno culus oo xisbiga ku soo biiraya caawa hoggaaminaya Suudaan Cali. Waxa kaloo iyaguna halkan jooga, weli waxaanu ku jirnaa Madaro Jeex iyo gobolka Gabiilay, hablaha gaaroodi oo iyaguna caawa xisbiga ku soo biirba. Caawa halkan ku soo dhaweyneyna xubno qaali ah, dad aad u tiro fara badan oo hoggaaminaya Suldaan Cali. Way ka mid yihiin siyaasiga caanka ah Maxamed Ciise, uu ka mid yahay Xasan, ka mid yahay hablo iyo inaba kale oo halkan fadhiya, ay ka mid yihiin waxaan leeyahay Suldaan ku soo dhawow xisbiga dee lama kala lahay, waan ka wada shaqaynaynaa insha allah. Xisbigan cidna horta iguma qasbin, cidna iguma bushkareyna. Waxaan mabdiyaan doonayay ahaa inay bulshada isdhex gasho umbar calaamada huruudda ka dhex arko, waxaan sirtan isaga tana malaa kulmiye isagu tala waa qaadan waaye. Waxaan isbalinka wax maqlaya Cabdiraxmaan maalintiisu ka dambaysay Bristol yimaado, waxaan ku inaanu ku taageernahay mucaarad noqo kursigaas gadan, kursigaasaa lagu weeneynaya. Taladii waa qaatay, waa ka degay, markaasi shuruudlaana ku soo jira caawa marana alaaxisbiga wadani maxaad ku dooratay waa meesha kale. Wadani markaan eegay ama aan maskaxdayda eegay een miisaamay, markaan kulmiye eegay wadanina aan eegay, waxay hawadii ugu qaaday xisbiga wadani oo maanta ah xisbi cadaaladeed. Markaan ka arkay waxyaabaha iyo ujeedooyinkiisa, had iyo jeeraale waxaan kala socda TV-yada, had iyo jeeraale waxaan eegaa sababaha iyo waxyaabaha uu ku kacayo. Markaan eegay waxa qalbigaygu siiyey inaan ka mid noqdo taageerayaasha xisbiga wadani. Fariin horta halkan waxaa uga dirayaa qolada kulmiye ee UK degan, lix sano halkan jooga maasnaana. Laakiin waxaan odhan doonaa taariikhdeeda halka ku xaran tahay ka doontaa dib aniga raadisaan. Waxaan ka idi oo ku soo guuray xisbiga kulmiye taageere iyo nin kasoo shaqeeyaba waan ahaa, waana kasoo bedeshay qolobaaka. Waxaa cidna qasabtay oo maanta lagu tiriyey xisbiga tayna cidna qasabtay iyo duruuf kaloona soo kaliftay toona ma jirtay choice baa jira inaadanku inuu wax doorto lana dooran karo. Waa sababahaynu xisaabtan qaran u samaysanay. Waxaynu ogsoonahay intii xukuumadda kulmiye jirtay duruufaha dalka iyo isbeddelka ku dhacay, qabyaaladii baa soo noolaatay oo aynu aasnay ayaa maanta soo noolaatay. Waxay maraysaa in jifojifo loo fadhiisto runtii. Markaad tahay qof wax qabta ama aan nahay gruub wax qabta, waxaad eegaysaa yacnihii halkeen wax iga ku darsadaa, yaan wax la sheergareeya, yaan wax weydiiya. Runtii waxaan ku jirnay taageerayaashii dowladda imika waddanka haysata, waanu taageersanayn, waayo wakiilka ka nahaya gaarooli ma nihin dad siyaasiyiina oo markasta TV-ga hor taagnaan doona. Waxaan noqon doonaa mustambeed idin taageera hadday noqoto caqli, maal iyo taakulaba. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka cadeeyo arrin maalin dhowita ka dhacday golaha baarlamaanka Somaliland oo ahayd boob qaawan oo lagu sameeyey dimuqraadiyaddii Somaliland oo leeyahay wax kama jiraanna ah. Waxaana baaq u dirayaa shacabka reer Somaliland ee dalkii jooga, waxaan leeyahay arrintaa haddaa maanta ogolaataan tu ka fool xun oo berito dhici doonta ayaa ogolaan doontaan. Xisbigan haddaanu idinka sheekeeyo wadani ee maanta joogno, marxalado badan buu soo maray xisbiga. Maanta wuxuu marayaa marxalad aada u sareysa oo aada u wanaagsan runtii.
حزبي هو جودهان سيد الله ليش يقول حزب اللي بدله هي أنا عندنا لقى الحين كيش على يمد يكيه روج شتري وين وصي من الحين يو إن كل هذا عاوي نقصه بيرسى حش نقصه بيرسى ورنتي هاي لفنا برتين كمية إعلان تبرستون عاو واحد وقتها كمية إللي كي وجوده مه عاو نكرهني ما سيف عنا نقول نق تقطعي مركان هو نمبر وان وح أرنا يا حكم وحكا عدينا يا إن ما أنت قدومي هالحين كا دنيارة ذا UK كا إنه ما أنت نقضي حمسة سحر الدين أو آه يا عنت هاي إن أنا أتوقع حسب نوصل لوادو ماشي أنا رجع هلا يجوا هريه هلا كنا طلعوا منا هوا أنا هري ما حا هلا لا أنا ماشي حنا منا نوصل لوين هذا يبقى ما سنتين تيجي كمش كدور شوين ككرسوني بوحدة أيام السنة ما هم معنى هذا أنت إلا وين القيامة وانا دي السنة وانا دي كرسونا لكن واحد ذكرنا إن سعة دالة وحقة أضحى صورتان فضة مقالة بريستول وحوي يوكي لبرون أنا وحنا حدنتي يربتي أنا نوصل وين أعد بقول كيف بقول أنا قعدت حاشة بالله والله هذا كله طلع أعد نوني نوصل وين إن شاء الله أدي لها أنا بقول كيف قبل أنا يدك عاوة صوق لي حسب قرن وحسب قرن لما كان لها وإسكوميد ولكم بانو دلع معك تدكي هودور كهارو دمي أي حسب قعين كهارو سوق قليان مركا هو فرحات قوشي بها مغطفو كسعان ساحا كهار رئيسا وحوي يقف في بلاد مجا دمير كيسو مركو واحد الله هذا كيسو معنو سمعين يا خدود هالك هالسردام كتشيدي عاو سي نوت هبتي ودار كيسين وحا كهدني وحوي وحوقي هاي ويا وحوقي هالكوية هاي سلطان واحد تيمي قوب يقوري يديغان كيه ليسو حدو بحانت هاي إنا فكر كي يدقالي يا قون تيما أدنقو سو كردسان أبانا يدي سو دوين يا waxaan doonayaa kale inaan soo dhaweeyo xubnaha badan ee ulus ee ka soo jeeday gobolka Gabiley ee uu hoggaaminayo Sultan Ali Saleeman Awale iyo Siyaasi Maxamuud oo Ciise iyo Xasan Leero oo imika yaro baxay iyo dhammaanto xubnaha intooda kale wax kalaan soo dhaweynayaa hablaha gaaroodii oo ay matalayaan qaabna halkan ka joogaan khaasatan Faise iyo Xaliimaba iyo intooda kale fadhida magacyadooda soo koobi karaynin iyo kuwa kale wakiilka ka yihiinba na waxaan odhanayaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo sagaal iyo soddon xubnood oo soo taagan oo sagaal iyo soddon koodiba intay iska soo duubeen warbaahinta tageen iska soo duubeen maqal iyo muuqaalba oo leh anigu haddaan hebel hebel ahay waxaan u codeeyay hebel ayaa haddana leedahay xaq ma laha oo anigu waxa ka garan dhimaayo haddaan adigu ka garni duweydo oo guurtidi ka garni duweydo marka ma doonaysa in la istilo ونحن شعب كريب سوماليان حمد تاغير رياش حسبك ودني نيوانكا عد قرى دعاي اي بوباي محاد ماليني سا دورشت مدحوين هاي نسمينا يان روتي آنيغا وحيالات هاي أهرين تاني وحاوي ودقنين بي نوت هاي نغا دقنين بي نوت هاي وحاي موچين اي سا دورشت مدحوين هو سيدا اي كيي iyo sida ay gacanta ugu jiraan bay muujinaysaa waalidi Bristol ay ku balan qaadeen afar bilood ka hor markii aanu halkan nimid waftigii aan la socday hoggaamiyaha gudoomiye Cabdiraxmaan adan maansanta oo caawa mid ka mid ah mudane jaamac Cabdimacuun uu gudoonsiiyey gudoomiyaha UK mid horena isaa u dhacday qaar kale ay soo socdaan laanta Bristol madaxdeeda uu gudoomiye ka yahay Mr. Axmed Xarago iyo xubnaha kale ee guddida ee sharafta maamuska mudan waxaan leeyahay waa iftiinka ama adduunka laamaha ku yaala oo dhan anigu iyo kale oran maayo waa runtii uu qalmaan waana ku mahadsan yihiin doorka wanaagsan ee ay ka ciyaarayaan taageerada iyo dhaqaalaha ee xisbiga Maxamed Cabdisalaad Kalsan TV Bristol